Alô, bolo, alô, daio! Bolo, Marilyn, Hamadi, daio! Força, você não tiver pena, chega aí! Força, você não tiver pena, chega aí! Força, você não tiver pena, chega aí! Hadiham, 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 hadiham! ciyaarada dhaqameedkani oo xiiso iyo xamaasad gaar lahaa ayaa qayb ka ah xafladani lagu caleemay saaraye Sultaanka guud ee beelaha Jibriil Yunus ee degay Itoobiya oo loo caleemay saaray Sultaan Abiib Sultaan Cabdi Sultaan Muumin ayaa ka qabsantay santalka dhaban oo ka tirsan degmada Harawa ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladani caleemay saarka ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin wax garad dhalinyarada haweenka dhammaan ba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beelaha Jibriil Yunus ee degay Itoobiya iyo marti sharaf kale. Waxaan halkaasi ka hadlay badiba salaadiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xafladdani caleema saarka Sultaanka guud ee beelaha Jibriil Yunus ee degay Itoobiya Sultaan Abiib Sultaan Cabdi Sultaan Muumin oo halkaasi alla nooga baryay in xilka culus loo egmaday uu ku astiro. Sultaanka maanta aan dooranaynaa waa meel loo baahnaa, waa meel bannaanayd, meel aan dad ka qaadayna Sultaano kale ka qaadaynana maaha. waxa weeye beelaha Jibriil Yunus ee dega Itoobiya Sultaankoogii waa maqnaa, ayaan maanta xafladan ku dooranaynaa. waxa maanta una ugu horeyso oo soo haasaasnay maaha, wax ciidan uga qaadaynana maaha. annakaa dooranay, annakaa hoggaan ka dhigannay, annakaa beelaha Jibriil Yunus ee Itoobiya degan uga dooranay. waa xafladii aanu ku dooranaynay Sultaan Cabdi Sultaan Abiib Cabdi Muumin, Sultaankaasoo ah beelaha Jibriil Yunus ee Itoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xor ayaanu u dooranay. Sultaanka aan dooranay mid barakaysan oo beelaha Itoobiya ama beel kastoo Jibriil Yunus meeshay doontaa joogtay, haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaya. Sultaanka aan dooranay mid aan cid ku jabinayno ama mid aan cid aan ka horgeynayno maaha, waa Sultaankii guud ee beelaha Itoobiya, waa raalli baana ka nahay, sidaasuuna Sultaanku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qiimaha badan leh lagu caleemay saaraya maanta xaqiiqatanna jid dheeraan u soo maray inaan ka qayb galo xafladdan. waxaan leeyahay Sultaan Bagaad ku soo biirtay golaha Salaadiinta Itoobiya qodobka koowaad. waxaan leeyahay walaalahayga xafladda quruxda badan la dhigay oo Sultaanka u dhigay ma aha in lagaga hadho Sultaanka, waan ku dooranay. maxaad noo qabatay isagoon la isag taagin oo canaanun xagga dambe laga soo jeediya maaha? maanse Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa ilmo dhowr habeen jiray, haddaan waalidkii dhalay dhibaatada ka celinoon ha iga dhicin, ha dheeliin dhabta waaye lagu hayn, dhici maysa kheyrkii inuu dhicistaago. inaad u diyaar galowdaan hawl baa loo baahan yahay, inaad isgarab taagtaan baa loo baahan yahay, inaad guunyo isku garab taagtaan baa loo baahan yahay, muruqiina inaad isku garab taagtaan baa loo baahan yahay, maskaxdiina isku garab taagtaan baa loo baahan yahay. annaguna waxaanu kula garab taagannahay hiil iyo hoo intaba waan kula joognaa insha allah haddii ilaah awoodka lihi yidhaahdo. waxaa lagaaga baahan yahay adigana dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay, dadaal badan baa lagaaga baahan yahay, ummadda ku dooratay waxqabadka ay kaa sugaysay kaaga fadhidaa lagaaga baahan yahay. sida ay salaadiinta hore iga soo horreysayba ay ka soo hadleen, Sultaankani waa Sultaan beelaha dega Itoobiya ee beelweynta Jibriil Yunus. annagana Sultaan buu nooyahay haddaan samaroon nahay. dhammaanta iyo waa Sultaankii koowaad ee Itoobiya lagu doortay, maanta waa Sultaankii saddexaad ee beesha Samaroon ee Itoobiya lagu doortay. waxaan leeyahay Sultaan Abiib waxa weeye Sultaan waaye araga, marka horeba dhaqanku ka soo shaqayn jiray, abtirsiin buu leeyahay xagga dhinaca abtiga, waa nin ka soo jeeda
بشي نوتة ترين جرتين بغرتين هيدا ريوغاس أفتر سيمبودين عاوغلية حقا دين عابكا مركا لغا ايغو سدح سلطانة دودو سدح سلطانة سلطان أبيب أو كمان تان دورنا سلطان عبدي سلطان مؤمن انت هابا سلطانة دي سقا سوى هاي وادت كي بيلا حجر يور سوى تلن ليه مركا وربا يا سلطانة دا أفتر سيمبو سوالها انت هديان كبيبو حنلي هاي سلطان وحال لغا قبا هاي هاي تلقا مانتا يساقو سيفي عن كويسو دوي هاي إن سلطان كي دل كيسة يدد كيسة يدين كيسة إن طبعا فعا الله كادغو دورشو إنك إلهي بابحيا سمد الله غير دواقا ملايك بلوسو ديبا قفك الله دورنا يو وحبه كو إلهام سا ملايك قفك الله كو إلهام يبا رنكاب بلابا أو وضا إلهي مركاو حو قرب وضا وحالكا قرب صوتا الدالد وحالينا با قرب صوتا الدالد وحالينا با قرب صوتا وحن لا يسلطانك الدالة الله هو فجيو وحن سلطانو يهي كو عريسان إيه كو فرح سنبا هورتا كو عريسان إيه مبجلو وانا سلطانك بيلاها جبريل يونيس إيتو بيبالي حتى كو بورما جوغا لوك هيكا جوغا يو سلطانو يهي جبريل يونيس أنا عرب سيحنا وحب بغيا أنا وقرنا بخربا عرب كي جبريل يونيس وصحيحنا أنا أنا فلكن يا تفول مو ميدو واحد لو باهي يحي دولدا يسبدل كو كدعي ايتوبيو يا كيلر كو اسبدليه ولا كدعي يا ددك اني ما انت سلطان هذا كا عبيد اي بو تاغن او ايغ نخي في عن انو دخمرو ايا كو دغال يا دي لا يلاحظو واس كو واس ليغي واس كو واس ليغي انا مو واس كو دفن يرمي مين مير خلا لو دفن يرمي ان انا لا يغم دفنيو سلا ay tolkay doorteen baan ugu calaafay waxaan ugu shaqeynaya samahan nabadgelyada iyo marsa sida ay horumar u gaadhayeen maran kaga dadaalay hadii la hay gaarsiyo saad abbas ali star tv santarka dhamal oo ka tirsan degmada harawaye gobolka faafan